السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواada muuqaal cusub maantane youtube channelka daawanaysan waa Fihima Caadil filimkeena maanta wuxuu noo saaran yahay magaciisa shaashada bilowga filimkeena waxaan arkaynaa gabar iyo aabaheeda oo isla saaran doon waxayna ku jireen wabiga sida u aadaa mandarka kadibna ayadoo geed wabiga ku dhex jira taabanaysa ayaa gacanta wax ka qalaayo kadibna way arkaysaa idan aad ay u naxaysaa kadibna waxay ku dhaqanaysaa biyaha wabiga kadibna waxaan aragnaa dhiigeeda inuu ku daaday wabiga aabahan ushii oo doonta ku waday ayaa wabiga uga dhigaysa asigana wuxuu ku dhahayaa wax ku dhaca aniga ma aqaano kadibna xoog ayuu u soo jiidaya xooga uu soo jiido darteedna ruuxaan wabiga hoostiisa ku nooleed ayaa soo baxsanayso kadibna waxay carfinaysaa dhiiga gabadha ka soo daatay ugu dambeyn qaac ayadoo ay soo baxaysaa kadibna dhiiga gabadha ayay cabaysaa ruuxaanta ugu dambeyn aabaha ush way u soo faqaysaa wuxuu la yaabayaa maanta oo dhan wax ku dhignaay kadibna wuxuu ku dhahayaa gabadheeda hadirtaa mandarka waan soo gaarnay markuu gabadhiisa fiiriyan in la hadasho way badiidaysaaba kadibna wuxuu ku dhahayaa aab maxaa kugu dhacayna kadibna markuu wajigeeda arko wuxuu arkayaa inay haysato malaay wuxuu ku dhahayaa malaayga maxay taa soo qabsatay gabadheeda iska tuuriyaa qaayo ciyaartiga jooji adan way qoslaysaa odayga leen si xun u fiirinaysaa asigana wala yaabayaa gabadhiisa waxa ku dhacay wuxuu ku dhahayaa malaaygan iska tuur war maqal gabadheeda maxaa kugu dhacayna ciyaalnimadana maxay tahayna kadibna dhinac kale ayuu si kadis ku fiirinayaa kadibna wuxuu arkayaa gabadhiisa Soomeed asigana aad iyo aad ayuu u naxayaa wuxuu ku dhahayaa maxaa dhacayna anagana waxaan ogaanaynaa qofkan malaay gacanta ku haysta inaysan ahayn gabadhiisa kadibna asiga aad iyo aad ayuu u naxayaa dhinaceeda ayuu soo fiirinayaa kadibna wuxuu arkayaa gabadhii oo malaayga cunayso wuxuu ku dhahayaa maxaa qaldan gabadheedan maxaa u dishay aydan malaaygeeda ay iska cunaysaa wayna ku qoslaysaa kadibna wuxuu dhahayaa kaama yeelay kadibna mandarka ayuu fiirinayaa sidoo iyada wax uu qabto wuxuu ogaanayaa mandarka inay aad ugu dhow yihiin kadibna biyo boorsad ku jira ayuu soo bixinayaa iyadoo wajiga oo shuwaya aydan aad iyo aad ay u qaylinaysaa kadibna wajigeeda dhan wada tixira ayuu noqonayaa kadib quraan faat ayuu aqrinayaa sidoo awoodda ruuxaantaneed u xakameeyo ugu dambeyn awoodii dhan wuu ka qaadanayaa wuxuuna ku xirayaa weelku asiga gacanta ku hayay aydan way baryaysaa waxaan ku dhahaysaa awoodeydii soo celi balan waa meeshan dambe ma iimaanay meeshan ka imaada ayaan u laabanayaa biliis asigana wuu ku qaylinaa wuuna wuxuuna ku dhahayaa hadartan xaaskayga maxay dhihi doontaane gabadheeda ayaad iga dishay oo ku dhahayaa hadartan waxaad ku qasbantahay oo ku dhahay inaad gabadheeda matasho aydan way ogolaanaysaa kadibna wuxuu imaanayaa guriga xaaskiisna waxay weydiinaysaa gabadhiisa asigana wuxuu ku dhahayaa aniga ayay la socotaa kadibna waxaan arkaynaa ayada aadna way u qoslaysaa wajigeedna shaydaannimo badan ayaa ka muuqato wareeg labaad waxaan aragnaa salfanaha waryartiisa oo nagu keentay qado waxaynu ku dhahaysaa halahan oo boorar meeshaan ku dhagsata maba loo baahna ninkaas fiiri kaasoo horjeedo wuxuu ku qortaday halkaas kugu dheertahay halkaan tiimaw dad badan ayaan u jooga adna hal qof kuuma imaanin daacadnimadaada ayaa wax walba ku dheesha ayay ku dhahaysaa wiilkay ilaa goormee ayaad lacag shaqaysanaysaa hadaa sidan daacad u ahaato abukaataa looguma talgelinaya ku dhahaysaa inuu daacad ahaado kadibna waxay ku dhahaysaa laba qof ayaan kuu hayaa waxaan rabaa inay isguursadaan labadan qof hadaad isku dirtidna waxaad helaysaa lacag aad iyo aad u badan asigana wuu diidayaa wuxuuna ku dhahayaa waalidiintooda hortooda isku soo guursadaan ayadan way baryaysaa waxayna ku dhahaysaa dhowr jeer ayay isku dayeen inay wax fahansiiyaan laakiin waalidiintooda way diideen inay isku dar asigana hawr yar waayaha ayuu ku dhahayaa wuxuuna weydiinayaa gabadha aabaha magaciisa kadibna waxaan arkaynaa baabuur meesha soo istaagay gabadha aabaheeda magaciisa markay u sheegtan ayaga aad iyo aad ay u naxayaan garuubaadhuuma ku dhala ayaana ku dhahaysaa gabadhan waxay dhahaysaa haa asiga yaa i dhale habaryartan way naxaysaa waxayna ku dhahaysaa way noo dhamaatay kadibna aabihii socda ayaa meesha imaanayaba kadibna wuxuu ku dhahayaa gabriya wax ma kuu sheegaan aniga doota iyo maro muu baahna aabaha ninka kugu dar guurso orodna raacay oo ku dhahayaa kadibna ayada way qaylinaysaa waxayna ku dhahaysaa aaba waa ku baryahay wadin ayada ninka guursan rabo wada wax cararaya asigana haraanta ayaa lagu dhufanayaa habaryarta agteeda ayuuna kusoo dhacayaa kadibna odaygu wuxuu ku dhahayaa aniga ma ila hadli kartid selfie waa inaad amarkayga qaadataa salfanahana markuu hadalkaas maqla aad iyo aad ayuu u naxayaa kadib ninka ayada guursan rabaya wuxuu ku dhahayaa selfie maalin lahaane ninkan wuu u sheegaya habartan waxay u dhahaysaa ha u sheegin haddii kale wax walba ayaa la qasayaa asigana wuu xanaaqayaa odaygii dhan inuu soo qabtay oo gaarigii korkiis ku tuuraya gaariga ayuuna ku kor jebinayaa kadib selfie meesha dhan way kasoo cararaysaa laba nin ayaana soo daba cararayaan asigana labada nin inuu qabtay oo si xun u garaacaya dhulka ayuuna wuxuu u tuuraya sida qarihii oo kale odaygana aad iyo aad ayuu u xanaaqaya wuxuuna ka naxayaa ninkan sababtoo gabadhiisu caawinayo asigana nimankii dhan wuu garaacaya selfie waxay ku dhahaysaa inuuna caawiyo wuu did hadarta muxuu ii caawinaya
caawinayaan habaryartan waxay dhahaysaa war magacaaga dartiis ayaa lagu caawinayaa sababtoo walaashiis ayaa la dhahaa selfiin aad iyo aad ayuu u jecel yahay gabadhaasan 10 sano ka hor ayaa nin la baxsata ayuu ku dhahayaa kadib gacanteeda kale ayaa waxaa iskugu soo xiraa ninka iyada guursan raba adigan maxaa isku soo xirta ayuu ku dhahaysaa asigana wuxuu ku dhahay inaan kugu badbaado ayaan rabaa kadib ayadoo meelaha fiirinaysa ayaa lasoo jiidaya maadaama meesha aabaha oo imaaday kadibna intay soo jiidaan waxay ku dhahaysaa idhig laakiin birta ay madax gashanaysaa waxaana ku dhahaysaa labadii inaad idishaan ayaad ugu talgashan bas waa dhimo rabaa markaan asigana si xun ayuu dadka dhan u garaacayaa kadibna way booteynaysaa waxaana ku dhahaysaa wiilkayga si fiican ayuu u yaqaanaa dagaal dadkan oo dhanna waa baabi'inaya kadib ciidamada aabaheed mid ka mid ayaa meesha imaana ulweyn ayuuna soo qaadanaya ayagoo dhan way kala dhumanaya laakiin duqday oo madaxa u dhufanaya duqdan waxay ku dhufanaysaa haraanti kadibna ayagoo kala cararaya sakeel weyn soo ordaya kadibna duqda ay u dhigayaan ugu dambeyn duqdii masaakiinteeda iyadoo qaylinaysa iyo sakeelka madaxa u galaya ayagoo dhanna aad iyo aad ayay u naxayaan dhanka kale sharfanaash dadkii oo dhan si xun ayuu u garaacaya sida geedkii oo kalena waa u fuulaya odayga gabadha dhalayna asiga midaas aad iyo aad ayuu u naxayaa kadibna waxaan aragnaa odaygii oo go'aan gaaray oona dhax ninkan waxba kama goon kartid waxa ku fiicnaa go'aan wanaagsan aad gaartid kadibna wuxuu iska furaya macwiista u soo watay inuu iska tuuraya kadib shaatiga iyo tootoosanaya wuxuuna iska dhigayaa masuul asxaabtiisa iyo waxaya wuxuuna ku dhahayaa qofkan waad u jeedin goobtiisa ayuu ku booteynaya anigana goobteena ayaan ku sugaynaa ina mariya ayuu ku dhahayaa habaryartan gabadha waxay ku dhahaysaa nasiib ayaa leedahay sababtoo ninkaad jeceshaa baad guursanaysaa gabadhan waxay ku dhahaysaa aniga nasiib maleeye waxaa nasiib le sirfii sababtoo waxay haystaa walaal geesi ah habaryartan midaas way ka murugoonaysaa wejiga saddexaad ee filimkeena waxaan aragnaa tuulo aad iyo aad u yar oona ku dhex yaala guri aad iyo aad u weyn gurigaas dhexdiisna waxaa ku dhex ordayay 2 ciyaal oo aad u qurux badan ugu dambeynna waxaan arkaynaa ciyaalkaas hooyadooda kadibna waxaan aragnaa inay tahay gabar aad iyo aad u qurux badan magaceedna waxaa la lahaa selfiye waana salfanaa walaashiisa waxayna ku nooshahay farxad waxayna haystaa 2 ciyaal mar walbana waxay jeceshahay inay farxad la qaadato ugu dambeyn habeenkii markii la gaaro waxay seexinaysaa ciyaalkeeda kadibna ninkeeda ayay u imaanaysaa asigoo wax sawirayo kadibna waxay ku dhahaysaa waan seexanaynaa asigana wuxuu ku dhahayaa waayaha gacliso dambeyn subaxii waawa ayaa berinaa iyadan waxay usoo qaadanaysaa saacad ayagoo dhanna way kicinaysaa habartana wiilka ayaa shiminaysaa wiilkan walaashiisa ayuu shiminaya walaashiisna aabaheeda ayay shiminaysaa ayagoo dhanna farxad ayay ku wada nool yihiin guriga ayay uuminaysaa 2 ciyaal ayaa iyadii ninkeeda isla qabeynayaan kadibna iyada gabadheeda iyo timaha u hagaajinaysaa maadaama timaha aniga hadda aan ka naxay sideeda banaan nolosha waxay ku wanaagsan tahay waalidka inay farxad samaystaan ciyaalkana farxadda waalidkooda markay arkaan waxaan waa koriimo wanaagsan inay qaadanayaan dhanka kale selfie ninkeeda waxay la gelaysaa tartan laakiin waxay hubtaa inuu ka xoog badan yahay kadib gabadheeda ayay u baaqaysaa gabadhana aabaheeda ayay kudkuteynaysaa ugu dambeyn guusha waxaa qaadaysa selfie gabadhan aad iyo aad ayay u qoslaysaa aabahan gabadhiisa ayuu kudkuteynayaa habeenkii markii la gaaran waxay jeclaan jirta selfie ciyaalkeeda inay ka cabsiiso ayagana aad ayay u cabsan jireen waxayna ku dhihi jireen hooy naga daano kadibna caruurteeda way soo wadan jirta waxayna uga sheekey jirtay sheekooyin sida ayaga u seexiso waxay farxadaas socotaba subaxyada kamid ah ninkeeda iyo wax soo aadaya almiindo kadibna wuxuu weydiinayaa wiilka wuxuu sameynaa asigana wuxuu ku dhahayaa kaamarayaan soo gatay youtube-keygayaan wax u duubaya asigana wuxuu ku dhahayaa kii booyin magaaladan shaqo kale la qabta ma lahane kadibna wuxuu arkayaa qaac hortiisa ka muuqdo asigana aad iyo aad ayuu u naxayaa kadibna qaaca wuu usoo dhawaanayaa asigoo yaaban oon isle maxaa gubta ayaa lugta lagu dhegayaa asigana aad ayuu u qaylinaya wuxuuna isdhahay maxaytaa waxa lugta kaa qabta laakiin dhulka ayaa si xun loogu deenayaa cabaar kadibna waxaan aragnaa asigoo soo kacay kadibna wuu bi istaagayaa indha adeegiisa anigana waa la yaabayna waxaan isdhaynaa yaabay qofkan soo istaagay war jirib cakaar ayuu imaanayaa waxaan ba aragnaa ninkii inuu iska tegay ugu dambeyn waxaan aragnaa selfie ninkeeda oo dhulka jiif oo sidii meed waa laakiin qofka kaciyaabayana ugu dambeyn qofkan indha adeegiis wuxuu imaanayaa guriga selfie sidoo iskaga dhiga ninkeeda kadibna asigoo si tartiib u soo galay isdhahayaaba eyga qaylinayaba asigana aad ayuu wax naaqaya wuxuuna isdhahayaa muxuu u qaylinayaa wicilkan kadibna aad ayuu wax naaqaya eyga ayuuna haraante afka u gelinaya sidoo asiga u nuuxsanin selfiena jugta ayay maqlaysaa waxayna isdhahaysaa maxaa ku dhacayna eyga laakiin waxay arkaysaa gadaasheeda qof taagan way u dhawaanaysaa waxayna ku dhahaysaa ninkeyga ma imaada asigan war dhama gelina wuxuuna ku dhahayaa caruurteeda aawe aadan waxay ku dhahaysaa laloosheena u baahana waxaan kuuga aqoon jiray ayay siinaysaa kadib ayaa caruurtaada u tegaysaa asigana wuu u dhawaanaya kadib ay ka sikanaysaa yacni xooga way ismicneynaysaa ugu dambeyn dhinac kale ayay u jeedsanaysaa waxayna ku dhahaysaa maxaa sugaysaa ninkeygii ishumi kadib inta shumiskaa sugays wejiga waana laga wareejinaya waxaa nala tusinaya odayaasha xaafadda oo qaylinayaan selfiin way soo ordaysaa waxayna ku dhahaysaa maxaa jira odayaashana waxay ku dhahayaan ninkaaga wuu dhintay aadan way naxaysaa waxayna ku dhahaysaa goormay dhintayne
kadib madax ayay qabsanaysaa kadibna odayaasha ayaa la cararaysa siday usoo aragta ninkeeda kadibna waxaan aragnaa ninka kaamirada watay ninkan wuxuu galayaa selfie gurigeeda maadaama eyga uu qaylinayo wuxuu la yaabayaa eyga sababtoo u qaylinayo kadibna wuxuu arkayaa selfie gabadheeda oo madaxeeda dhiig ka baxayo asigan wuu naxayaa wuxuuna ku dhahayaa gabadheeda maxaa kugu dhacay kac dhinac kalena wuxuu arkayaa eyga inuu saayid u qaylinayo asigan markuu eyga xaggiisa soo aado wuxuu arkayaa ceelka inuu qof ku jiro qofkaas markuu si fiican u fiiriyo wuxuu ogaanayaa selfie inay tahay oona xerag ku xiran yahay ugu dambeynna waxaan ogaanaynaa selfie inay dhimatay kadibna waxaan aragnaa wejiga afaraad ee filinkeena wejigana wuxuu ka bilaabanayaa magaalada sarfanaana waxaa loo sheegaya walaashiisa inay isdisho asigana wuu xanaaqayaa ninkayoona ku duufayaa hawryartayana soo dhexgalas waxaan ku dhahaysaa wiilkayga adiga tilmaamta horta ma kuu saxantaana oo selfiyada sheegaysid ma dhimatayna walaashiisa miyaa asigan wuxuu ku dhahayaa haa ninkeeda ayaa dhintay iyadan way isdishay asigan midas aad iyo aad ayuu u naxayaa wuxuuna soo xusuusanayaa selfiya hadda kar iyadoo oonayso waxaan kaloo aragnaa iyadoo ka qaadaysa walaalkeeda balan dhanka kale waxay imaanayaan tuulada hawryartan waxay ku dhahaysaa gabadheena guri weyn ayay nooga tagtay kadibna gudaha ayay u galayaan waxaan loo sheegayaa in walaashiisa la duugay oon la sugi waayey waxaan laga raaligelinayaa arrintaas asigan wuxuu ku dhahayaa micno malahan waxaan ka xumahay oo keliya walaasheeda inay dhimato salfanaana waxaa la barayaa ninka guriga iskale hawryartan waxay ku dhahaysaa nin waxaysanin ayuu weekiyaa kan gurigan weyn asigmaa iskalena salfanaana hawryartada ayuu aamusinayaa kadibna dablaha ayaa ka dawgeynaya waxaanu ku dhahay abil kore lacag ayuu haysan laakiin siyaasadan soo gal lacagtii oo dhan way socota halkan guri oo kaliya ayaan u haray guri kalena ma haysto ayay ku dhahayaan kadib sharfanaa waxaa la kulmaa ninka guriga laa wuxuuna ku dhahayaa seedigaaga aniga heshiis ayaan kala qaadan wuxuuna igu dhahay guriga waan qurxinayaa waana gadayaa anigan midaas ayaan ku heshiinay hadeertaan asiga wuu dhinta hawrartan waxay ku dhahaysa hadeertaan waxyaabahaas oo dhan anaga xalinamaa laga baahan yahayna kadibna si kadis ayay isku jibinaysaa gacanyarahan wuu naxaya wuxuuna u malaynayaa asiga ka heshay kadib dadkii oo dhan ayaa ka kala tegaya sarfanaan ninka guriga laa wuxuu weydiinaya ilmaha walaashiisa ee dhashay dhanka kalena waxaan aragnaa wiilka oo ciyaaraya oona ku ciyaaraya xumbada kadibna waxaan aragnaa asiga inuu ku faraxsan yahay xumbada inuu ku ciyaaro mid walbo asiga oo buufiyan wuu bujinaya kadibna dhawaaqayuu dhinaciiska maqlaya dhawaaqayuuna fiirinaya kadibna wuxuu arkaya asiga geedkoo sameynaya oo kala qof sameynaya laakiin qofkaas wejigiisa mu arkaya wuxuu arkaya oo kaliya inuu sameynaya xumbada kadibna wuu fiirinaya wuxuuna arkayaa xumbada oo asiga uu sameynaya isku aruureyso kadibna asiga aad iyo aad ayuu naxaya wuxuuna isdhahay maxay tahay xumbadan isku aruureyso laakiin xumbada dhexdeeda ayaa waxaa kasoo muuqanaya qof asigana aad iyo aad ayuu usii naxaya wuxuuna dhahayaa maxaa qaldan kadib geedkii oo iska tuuraya meeshiina kasoo cararaya albaabka furanayana oo u imaanaya oo abtigiisa soo galayo kadibna abtigayoo hab siinaya abtigan wuxuu ku dhahayaa wiilkayga maxaa kugu dhacay kadibna wuxuu ku dhahayaa magacaaga asigan wuxuu ku dhahayaa salfanaa ayaa lii dhahaa kadibna aad iyo aad ayuu u farxayaa midaas habriirtiisna waxay ku dhahaysaa walaashaada ilaa iyo hadeertaan maysan ku iloobin wiilkayga salfanaa asigan wuxuu fiirinayaa guriga weliba asigoo naxsan wuxuuna isdhahayaa xumbada ayaa soo bixi rabto kadib abtigiis ayuu ka deganayaa wuuna cararayaa ninkan wuxuu ku dhahayaa hooyadii siday u dhimatay wiilkan waa sidan mar walba sigoo cararaya lay arkaysaa kadib qolka gabadha jiifta ayaa la geenayaa gabadhan ilaa iyo hadeertaan kooma ayay ku jirtaa dadka tuulada joogaan dhanna waxay dhahaan siday hooyadeeda u dhimanaysa u aragta iyada inay soo kacda weydiiday salfanaana si kadis ayuu wuxuu ku arkayaa gabar aad iyo aad u qurux badan oo teleefon ku hadlayso asigana si xun ayuu u fiirinayaa waxaan ogaanaynaa ninka gurigan iskale gabadhan inuu dhalay ayadan ay tahay digtooreyso habriirtan waxay weydiinaysaa sababta guriga ooga hayso ayadan waxay ku dhahaysaa tuuladeen isbitaal dhan ku yaalo anigan maadaama digtoornimada aan barto waxaan ku qancinaan gurigeyga ku daaweeyo waxayna ku dhahaysaa way fiicnaanaysaa kadib aabeed ayaa imaana waxaanu ku dhahayaa gabadheeda digtooreyso weyn ayaan ka dhig waxaan raba inay wadamadaas tagta ee kasoo shaqaysato laakiin ayada waxay rabtaa oo keliya tuulada inay wax uga qabato digtoornimadeeda ayadan waxay ku dhahaysaa aba waxaas naga joojiyaa aniga waxaan rabaa tuuladan isbitaal weyn aan u furo kadibna dadka masaakiinta aan ku caawiyo aabahan wuxuu ku dhahayaa gabadheeda gurigan ayaan gadaa kadib waan ku guurinaya adan waxay ku dhahaysaa abo warkaa ma dhammaaday ee gabadhan ayaan duuranaya dhammaantiina banaanka baxa dadkao dhan way kasoo kala tegayaan salfanaa iyo hawryartan waxay kasoo fiirinayaan dariishada salfanaan run ahaantii aad iyo aad ayuu uga helay ayadan tookadeeda way soo fiirinaysaa maadaama ay dareenta inuu qof soo fiirinayo markay banaanka usoo baxaana laba qof ayaa u imaanaysa wayna salaamaysaa salfanaana salaanta ayuu ka qaadayaa labada qofna waxay u sheegayaan in ayaga mashruucan ay ku jireen seedigoodna oo ka ballan qaada haday gurigan gada inay lacag badan siinayaan ee adiga gada ayay ku dhahayaan hawryartan waxay ku
dhahaysaa qofkan abukaata waa lacagta sida loo sameeyo ma yaqaan xitaa mindi ma gadan karo. Asigan wuxuu ku dhahayaa habar hay ceebeena iga aamus. Ayadan waxay ku dhahaysaa adiga biga aamus. Hal mid oo kaliya ayaan kuu hayaa hadeertaan. Waxaan kaaga baahanahay ku dhahayaa guriga weyn inaad adiga la wareegtid. Tan kale waxaan u baahanahay gabar inaad guursatid. Wax walba sidaas ayay ku dhamaanayaan. Ayagan aad ayay u naxayaan. Kadibna wuxuu ku dhahayaa habar soo baxday waa waalata markaane. Kadib labadooda ayaa isfiirfiirnaa waxaan ku dhahayaan anaga muxuu fikirkan nagu soo dhici waayeen. Duqdan buu ku soo dhacay. Maxaa sameyn lahayd ayuu ku dhahayaa midka kalena. Aadna wuu u naxayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka habeenka sigoo ciyaaraya oo iska duubaya Snapchat. Haddaba idin sheego Snapchat iska duubin habeenimo. Kadibna wuxuu iska duubaya camera aad iyo aad u foolxum. Labadii ninna way fikireen waxayna ku fikireen labadooda mid ka mid inuu gabadhaas guursado. Ninka feerweynkan wuxuu ku dhahayaa waraaqada ayaan dushaada ku qoranaya sidaan gabadhaas u siiyo. Waana waa gabadhaas sidaan waraaqadan si inay iga heli doonto. Asagana wuu ogolaanayaa. Kadibna wiilka kamerada ayuu ku ciyaaraya maadaama kamera foolxumo badan oo saartay. Wuxuuna ku faraxsan yahay inuu ku ciyaarayo. Kadibna gadaashiisa wuxuu ku arkayaa qof kale oo maaskaradiisa camal wato. Aad ayuu u naxayaa. Wuxuuna is dhahayaa maxaa jiro. Kadib gadaashiisa ayuu fiirinaya laakiin waxa ma arkayo. Kadibna kamerada ayuu ku fiirinaya wuxuuna arkayaa maaskarada inuu caadi oo gashay. Qofka anigana arkaan oo maaskaradan qabanaya siyaabayo is dhahayaa. Kadibna meelaha dhan ayuu kamerada ku wareejinayaa. Asagana qofkii sidii ayuu u taagay wuuna naxayaa wuxuuna is dhahayaa qofkaas soo taabo. Maadaama maaskarada caadi oo gashay. Kadib gacanta ayuu soo taagay laakiin gacanta ayaa laga qabanaya asagana aad ayuu u naxayaa. Kadibna dhulka ayuu fariisanayaa. Kadibna kamerada ayuu ku fiirinaya laakiin wuxuu ogaanay inuusan qofna taagneyn. Wuuna isku naxayaa wuxuuna isku dhahayaa qofka xaguu aaday. Kadib kamerada ayuu soo aadinaya. Kadibna si tartiib ayuu geesihiisa u fiirinaya. Kadibna wuxuu arkayaa inuu gadaashiis taagay asagana inuu kacay oo ordaya. Kadib habaryarta ayaa ka hor imaanaysa. Habaryartan waxay ku dhahaysaa maxaa ka cabsanaysaane. Waxayna ku dhahaysaa geedka qaneecada lagu dilayaan u baahanaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa xagga ayay saarantaa. Kadib ay soo qaadanaysaa kadibna wuxuu ku dhahaysaa waxaa ka cabsanaysaa sidaas ayaan ugu dhufan lahaa. Waxay dareemaysaa shabaq inay qof ku dhifatay. Kadibna aad ayay u naxaysaa waxayna is dhahaysaa ayaad ku dhifatay talow. Wiilkii yarahayna markuu intaas arkay aad iyo aad ayuu u naxayaa meeshana wuu ka cararayaa. Ayadan wiilkii uu wacaysaa laakiin ma maqlaayo. Kadibna waxay is dhahaysaa xilligaa ma taagantaa talow mar kale uu waceli. Ayadan mar kale ayay ku dhufanaysaa. Dharaan qareedkana aad iyo aad ayay wax naaqaysaa kadibna wajigeeda ayay hor imaanaysaa wayna ku qaylinaysaa. Duqdan way jireynaysaa waxayna ku dhahaysaa raali ahaw. Kadibna aad ayay u oonaysaa waxayna dhahaysaa aniga maanta waa ii dhamaatay geedkan ayaan ku dhuftay. Maanta waxay dhahaysaa dharaan qareed ayaan qaneeco xamal u dilo way ii dhamaatay. Dhanka kale wiilka ordaa wuxuu ku kordhacayaa labadii waraaqad isku dul qorayeen. Ka hoos jirayna wuxuu ku dhahayaa waraaqad qorayaan ku dhahay maxay ugu kor seexamaan ku dhahayn. Asagana wuxuu ku dhahayaa aniga ma soo ridine aniga waa la soo tuuray. Kadibna wiilkii yar ayaa ku qaylinaya waxayna ku dhahayaa maxaan iska tuuraysaane. Aniga feerweyn ma arki weysayni. Wiilkan ma hadlayn dhahayo ku gubaya. Ayagan way ku raayaan waxayna ku dhahayaa aniga baa ku arkoona. Wiilka inta ayaga fiirinayaan wuxuu arkayaa reeraan qareed. Habaryartan aad iyo aad ayay u naxaysaa. Wiilkan meesha ayuu ka soo cararaya maadaama reeraan qareed gadaasheeda uu joogo. Ayagan waxay is dhahayaan anaga ayuu naga cabsaday. Habaryartan waxay dhahaysaa idinkama cabsanin reeraan qareed ayuu ka cabsanooyaa. Kadibna waxaan aragnaa gabadhii oo soo socota. Ayagana aad iyo aad ayay u farxayaan. Midka feerweynkan wuxuu ku dhahayaa waraaqadan u diyaariyay siinayaa. Waana hadday ka heshin ay shumin doonto. Kadib waraaqada ayuu soo qaadanaya. Kadibna waxaan aragnaa inay dhaqdhaqaaqayso gadaashiisa jaranjarada taalo. Kadib asiga lugta koowaad markuu soo qaado jaranjarada ayaa qoorta loo gelinaya. Asigana aad iyo aad ayuu u naxayaa habaryartan midaas way ku naxaysaa maadaama ay arkaysa reeraan qareedkan oo jaranjarada qaadooy. Asigana neefta ayaa ku dub yaraanaysa wuxuuna ku dhahayaa caawiya. War caawi saaxiibkay ayuu ku dhahayaa. Asigana wuu naxayaa wuxuuna ku dhahayaa waraaqad gee ayaan ku dhahay maahina jaranjaro qoorta gasho maan ku dhahayne. Kadib dhinac kale ayuu ku qabanaya. Asigana wuxuu ku dhahayaa adigii ay igu disho maahane waan ka aarsanaya ayuu ku dhahayaa. Habaryartan way naxaysaa maadaama labadooda is dagaalooyin oo reeraan qareedka isku dira. Wuxuuna ku dhahayaa bisoo reeraan qareed ayaa meeshan joogo. Subaxii markuu waa u bariyeen waxaan aragnaa Salfanaa oo soo booqday qabriga walaashiisa. Aad ayuu ugu duceynayaa. Inta uu duceynayna wuxuu soo xasuusanayaa walaashiisa Selfie hadda kor markay isdil rabtay. Asigana wuxuu ku dhahayaa Selfie sababta isku dilaysid maxay tahay? Waxaa rabtid aniga ii sheeg aniga ayaa kuu sameynaya. Ayadan aad iyo aad ayay u oonaysaa. Asigana xasuusta markuu ka soo laabtay aad ayuu u oonayaa. Kadibna wuxuu sii wadanayaa xasuusta. Walaashiisna waxay u sheegaysaa inay jeceshaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa ninka jeceshaa baa lagu darayaa hooyo aaban aniga ayaa la hadlaa ee balan iga qaad dambe inaa falkan camal ku dhaqaaqeenin. Ayadan waxay ku dhahaysaa balan waa dambana isma dili doono. Kadib asiga wuxuu su'aal weydiinayaa gudoomiyaha wiilkiisa waana wiilkii duwanaa YouTube-ka markuu sidigiis dhimanayay. Waxaan ku dhahayaa saldhiga ma igeen kartaan. Aniga waan huwa walaashay inaysan isdilin waxaan rabaa cadeenkoo dhammaystiran inaan soo helo. Kadib saldhiga ayuu keenayaa taliyaha ayuuna wuxuu weydiinayaa kiiska sababta loo xalin waayo. Taliyahan wuxuu ku dhahayaa aniga waxaan xalin karna waa xalin walaashaadna ayada ayaa
isdishay asigana wuxuu ku codsanayaa feelasha dambiyadeeda lagu baaray Lian wuxuu ku dhahay adiga bukaata ayaa taa bukaatanimadaada ku ekaa asigana aad ayuu wax xanaaqayaa kadib dablaha ayaa dejinaya wuxuuna ku dhahayaa sanadkiiba hal mar ayaa tuuladan xaflad ka dhacda xafladaas ayuuna taliyaha ku mashquulsan yahay wuxuuna ka codsanayaa markay feestada dhamaato inuu usoo laabto wiilka gudoomiyaha ayaana asiga gaarigiis kusoo qaadaya wuxuuna dhahayaa walaasha inay isdilin waan hubaa kadib si kadis ayaa gaariga ku istaagay asigana wuxuu ku dhahayaa maxaad u istaajisay wiilkan wuxuu ku dhahayaa aniga arintaas ma hubo laakiin dadka xaafadan sidaas ayay dhahayeen maxay dhahayeen ayuu ku dhahayaa kadibna wuxuu ku dhahayaa wax walba aniga ayaa arkay waxaan arkay dadka xaafadii walaashada isla carareyso kadibna waxaan maqlay eey qaylinayo ku dhahayaa marka eeyga xagiisa soo aadayna waxaan arkay eeyga asigoo ceel ku dugan qofka hadeertaan orday aniga soo arkayna waxaan arkay hadina asigoo meed midaasna waa rumaysan way markaan aabbahay uu sheegayna wuxuu igu dhahay dadka xaafada arintan ha u sheegin haddii kale hatay u cabsan doonaan kadib kaamiradiis ayuu baaraya kadibna wuxuu arkayaa seedigiisa oo aalmiindeenaya marka video si fiican oo u fiirin wuxuu arkayaa gadaashiisa inuu qof taagan yahay kadibna zoom ayuu soo gelinaya wuxuuna arkayaa faallowga asagayaan weydiinaya qofkan yaaba ayuu dhahayaa kadib wiilka ayuu tusinayaa wiilkan markuu arko wuxuu ku dhahayaa qofkan aniga meel ayaan ku arkay maalintii ugu horeysaan arkayna waxaan ku arkay tacsiida walaashada ilaa aaska walaashada uu ka dhamaanayana asiga meesha ayuu joogay mana aqaan wuxuu ka qabanayo ku dhahayaa asiga runaantii aad ayuu la yaabaya inta kale guriga Salfina waxaa jooga faallowga quraanfaad ayuuna ku aqrinayaa wiilkii Salfina la dhahayo yariiskahana wuxuu ciyaaraya banoonigiisna wuu waanayaa meeshuu aaday asigana wuu la yaabaya faallowgan quraanfaadkiisa ayuu sii wadanaya wiilkan wuu soo baxaya wuxuuna isdhahayaa halkan ayuu gala banoonigaaga kadib baaba loo soo bixinaya asigana aad ayuu u naxayaa faallowgan wuxuu dareemayaa awood weyn meesha imaaday asigana aad ayuu u naxayaa guriga ayuuna fiirinaya kadibna waxaan aragnaa Salfina inuu la yaaban yahay faallowgan qofku weeyaa wuxuuna dhahayaa asigma ka dambeeya dilka faallowgan ugu dambeyn wuxuu soo galayaa guriga Salfi kadibna gudaha ayuu sii galayaa sida uu ogaado awoodda meesha ku dhex jirta wiilkan ilaa ay hadartan wuu la yaaban yahay gacanta meesha ka soo jeeda kadib gabadhii doctoreesada ayaa soo galaysa wiilkayga maxaa halkan ka qabanaysaa ayay ku dhahaysaa meeshan way ka soo wadaysaa halkan way daminaysaa markay banaanka u soo baxaana waxay dareemayaan halkan oo kaligiis ishiday doctoreesadan way la yaabaysaa faallowgan wuxuu ku wareegsanayaa guriga wuxuuna la yaabayaa awooddan saayidka guriga dhexdiisa ku dhex jirto kadibna way soo noqonaysaa doctoreesada nalka ayaana fiirinaysaa ugu dambeyn nalka ayay daminaysaa badin waxay arkaysaa nalka kale inuu ishiday ayadan aad ayay u naxaysaa wiilkan arrintaas wuu fahmi weynayaa kadibna dhinaceeda ayuu wuxuu ku arkayaa reeraan qareed asigana aad ayuu u naxayaa sida uu fiirinayo markuu fiirin waa meesha dhan ayuu kasoo cararayaa ayadan way la yaabaysaa wiilka sababta uu cararay wayna u wacaysaa laakiin asiga ma maqlaayo meesha dhanna wuu iska dib gadaasheeda ayaa waxay ka maqlaysaa qof neebsanayadan aad ayay u naxaysaa waxayna fiirinaysaa dariishada gabadha xanuunsan dib waxay arkaysaa gabadha agteeda qof fadhiya weliba timo ku qarsan wejigiisa ayadan way wacaysaa waxayna dhahaysaa yaabaya markii loo jawaabayn way cararaysaa qolka gabadha ayayna galaysaa kadibna waxay arkaysaa inuusan qofnan joogin kadib gabadha agteeda ayay fadhiisanaysaa waxayna la yaabaysaa qofka maanta dhan halkan fadhiya kadibna gabadha ayaa madax ka taawanaysaa waxayna ogaanaysaa inay fiican tahay kadibna gadaasheeda ayay waxay ka dareemaysaa neefta kadibna waxaan aragnaa gacan kaligeeda dusheeda taabanayso ayadan aad ayay ugu naxaysaa kadibna waxaan aragnaa haddana garabkeeda gacan kaligeeda taabanayso ayadan way naxaysaa gacanta ayayna iska fujinaysaa kadibna way istaagaysaa waxayna isdhahaysaa maxay taa waxaan dhacayo maanta kadibna horteeda ayay waxay ka arkaysaa qof taagan kadibna aad ayay u naxaysaa dariishada ayayna si xun u fiirinaysaa kadib way naxaysaa waxayna isdhahaysaa maxay taa waxaan caawa arkayo kadib qofka wuu dhaqaaqayaa horteeda ayuuna marayaa ayadan way naxaysaa kadibna waxaan arkaynaa qofka meel walba oo asiga mar inuu albaabkiisa xirmaayo ayadan way isku naxaysaa waxayna isdhahaysaa maxay taa masiibadan caawa kadibna albaab walba ayaa ka xirmaaya ayada wayna isku naxaysaa waxayna isdhahaysaa albaabadoo dhan maxay u wada xiraysaane kadibna reeraan qareeda banaanka ayay soo istaagaysaa waxaan kaloona aragnaa faallowga ilaa hadartaan oo banaanka joogo weliba oo fiirinaya ruuxantan waxay samaynayso kadibna ayada reeraan qareeda ayay si xun u fiirinaysaa ayadan shaqadeeda ayay iska wadataa oo albaabadoo dhan way wada xiraysaa gabadhan aad ayay ugu naxsantahay waxayna isdhahaysaa maxay samaynaysaa maanta albaabka ugu dambeeyay markay xirtan way soo cararaysaa si xun ayayna u garaacaysaa sida oo u furtay albaabka kadib faallowga wuxuu ogaanayaa ruuxaanta inay aad u awood badan tahay meeshoo dhanna wuu iskaaga tegayaa ruuxaantan markay ogaato faallowga inuu baxo aad ayay u farxaysaa albaabadoo dhanna sidii ayay u furfuraysaa gabadhana aad ayay ula yaaban tahay hadartaan le albaabka xirtay haddana maxay u furtay ayayna isdhahaysaa waxayna la yaabaysaa waxyaabaha maanta halkan ka socdo markay fiiriso horteedna qof taagan way waanaysaa waxayna isdhahaysaa masiibadan caawa halkay ka imaadayne
asxaabteeda qaaliga qaybteena koowaad ee filimkeena maanta sidaas ayuu ku dhamaaday. waxaan rajeynaa muuqaalkan aad ka heshaan like saartaan subscribe iyo daawataan gambalaalkana furtaan aad u mahadsantiin. waxaan rajeynaa filimkan aad ka heshaan ugu horeen sababtoo jihad badan ayaa iga galay cabsi badan ayaan dareemay. marka hadda ka heshaan waxaan arkaa like tirada badan iyo views-ka filimkan insha Allah. hadda ka helin kulay intaasaan ku arkaa. haddaanan ka helin aniga ma soo sameynaa balan iyo axtiwaa sababtoo hadeertaana saaid u daalabo. Ilaahay oo cabsida adduunka ku dhaay sariirtada in leel saaraya maleynaya geesaas fiirfiirinaya waa daal la ilaaha illallah. aad u mahadsantiin daawashada daawatay.